صباح وانا صاحبي الملك الصواع جوكتان وديار جروب إذا عدينا صباح نما ينات كده وطان جنال كينا يوتيوب كسرتا وراركا يعلن كنيوز وانا صباح نما أربعة تاريخ ضرعيكو بيقن طايشان يتبنك سبتمبر سنة كلابكون كوبي لباتن ساكينا صاحبي إذا عدينا صباح نما نقض بدأ قوة وينات كده وضون تان نوحا قيبكا نقندنا xaaladda magaalada muqdisho dhaqdhaqaaqa ciidamo ka jira oo sii kordhaya ciidamo hor leh oo ka marqaata farmaajee fahad oo la soo dhoobay madaxtooyada Soomaaliya haddaba muxuu yahay duulaanka farmaajee ee qorsheysan dhaqdhaqaaqyada ciidana caasimadda ka jira isku dhacyo ee dagaal laga baqay in muqdisho ku dhaxmaro ciidamo kala taageersan roble farmaajo iyo khilaafka labada shakhsi oo aad u sii xoogaysay dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa qodobada kale ee saaxiibyaal warkeena subaxnimaad ku daawan doontaan waxa qaybka Alhaji Muuse Suud yelaha iyo xubno u badan mucaaradka oo lagu doortay magaalada Jowhar hadda xubnaha soo baxay iyo xubnaha maanta markaa lagu dooranayo magaaladaasi doorashooyinka dhacaya iyo sida loogu intaal roonaaday kooxda nabad iyo nolol oo hoggaaminaya farmaajo ayaan wax badan ka sharixi doonaa oo guuldarrooyin waaweyn ka soo gaareen doorashooyinka ka dhacaya Hirshabeelle tiimka nabad iyo nolol oo hoggaaminaya madaxweyne farmaajo waxa kale oo saaxiib ila idin soo gudbin doonaa muxuu xasan cali qeyre kaga aamusay kiiska ikraan hal sabab darteed ayaa la sheegin xasan cali qeyre kaga aamusay kana gambaday ka helida kiiska ikraan waa maxay arrintaasi waa idin soo gudbin doonaa tirada dhimashada ayaa korortay qarxi xalay ka dhacay shariig galabtii ka dhacay magaalada muqdisho ra'iisul wasaare roble qudis warayo ka soo taariikh qarxaasi haddaba tirada dhimashada intee gaartay macluumaadyo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa ra'iisul wasaare roble degniin culus ayuu u soo diray madaxweyne farmaajo sidoo kale uu ka digay in la marxababiyo kiiska ikraan warqad qoraal oo xalay soo saaray ra'iisul wasaare roble iyo degniinta farmaajo loo jeediyay ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiibyaal waxa kale warkeena subaxnimo qayb ka noqon doonaa yaa afduubta yaas lagu tuumayaa Professor Cabdul Wahaab waa falanqeeye si weyn u taageersan farmaajo oo lagu afduubtay magaalada Nairobi qodobadan iyo kuwo kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena oo subscribe ino dhigan balelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino nala soco idaacaddeena subaxnimo waxaasu ku bilaabi doonaa xaaladda magaalada muqdisho ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya marka loo eego magaalada muqdisho 24 saaci lasoo dhaafay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u xoog leh iyadoo ciidamo badanna lagu arkay xeendaabka madaxtooyada ilaa iyo weliba sidoo kale hay-adda nabadsugidda ee Habarqadiijo ila xagagaal ayaa inoo sheegay in farmaajo iyo kooxduda ay isku dayeen in ciidamo ka amar qaata ay si xoog ay ku galaan xarunta hay-adda NISA oo ay dadaal xoog leh ku bixinayaan xarunta hay-adda NISA waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata ra'iisul wasaare Roble waana ciidamada loo yaqaano waran kuwaas oo la sheegay in si toos ah ra'iisul wasaaruhu kaga amar qaataan ciidamadan farmaajo iyo fahad ka amar qaatan ayaa ina loo yaqaana waran waxay isku dayeen 24 saac ugu dambeeyay xuqaab xoog ay ku galaan taliska hay-adda nabadsugidda si halkaasi la sheegay inay u soo qaadaan dokumenti iyo xogo walba ku saabsan kiiska Kiraan oo uusan wax raad ah lagu helin Fahad Yaasin kulana jiis wadna qabad iyo weliba Yaasin Frey oo qudhiisa loo haysto eeda kiiska Ikraan waxaa la soo sheegayaa in ciidamo xoog leh oo ka mid ah ciidanka duufaan lagu arkay xeendaabka hay-adda nabadsugidda Soomaaliya maalintii saddexaad ayaana la sheegay in ciidamadu ay kuwo aad u badan oo la dulliga xarunta taliska hay-adda NISA ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xarunta godka Jilcu halkaas oo dad badan ay ku xiran yihiin ciidamadan ka tirsan hay-adda nabadsugidda ayaa loo yaqaanaa duufaan waxayna wataan gaadiidka dagaalka beebayaasha waxaana la sheegay in qaarkood ay si toos ah kaga amar qaataan madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin waxay si xoog isku dayeen inay galaan xarunta hay-adda NISA waxaase diiday ciidamo wada ciidamada loo yaqaan waran oo ina taageersan ra'iisul wasaare Roble oo ku amray in hay-adda nabadsugidu ay gacanta ku hayaan oo aysan cidna u ogolaanin si aan xog iyo dokumenti midkoodna aan hay-adda lagala bixin ciidanka duufaan oo ah kan keliya ee ka tirsan ciidamada NISA ee taabacsan farmaajo Fahad ayaa la sheegay in dabaqyada sarsare ee xeendaabka hay-adda ee xalay ay koreen saakin ay saaran yihiin ciidanka duufaan ayaa u badan ciidamo intooda badan Al-Shabaab ka soo goostay oo la qalabeeyey otoobar aan badneyn la siiyey kuwaas oo hadda loo bixiyey ciidanka duufaan
si rasmi ah loo moogo sababta ciidankan maalintii saddexaad loo dulliga xarunta godka Jilco ilaa Habar Khadiija shalay gelinkii dambe iyo ciidamadan iyagoo wata beebayaal iyo weliba hub culus ay xeendaabka wadada dheer ee isku xirta godka Jilco daljirka Daason Jubax ilaa iyo weliba sidoo kale Habar Khadiija iyo ciidamadan ay isku giidaameen halkaas dabaqyada sarsaran ay hub culus ay la koreen. Ciidankan ayaa la sheegay in xoog ay awoodba ay rabeen inay ku galaan xarunta hay-adda nabadsugada ee Habar Khadiija, laakiin ciidanka waran iyo weliba ciidamo kale hor leh lagu soo biiriyay ayaa keentay in ay halkaas u suurtageli waayaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay laba maalmood ka hor sidan oo kale aada loo soo dhabay aagga taalada daljirka Daason halkaasoo xiisadii dhaqdhaqaaqii culus ay ka jirtay, waxaas mar walba laga cabsi qabaa isku dhacyada ciidamadan in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Lama oga ujeedka farmaajo uu ka leeyahay Fahad sababta ciidamadani loo soo saaray bannaanka oo ay dabaqyada loo saaray, taasoo cabsi xoog leh laga muujinayo. ciidanka waran ee ku sugnaa Habar Khadiija ayaa shalay ka hortagay ciidanka Duufaan, waxaana laga cabsi qabin halkaas dagaalo culus ay ka dhacaan oo ciidamadu ay israsaasayaan. ciidanka Duufaan ayaa raba inay gudaha u galaan xarunta Habar Khadiija oo ay halkaas ay ka baadi goobaan dokumenti iyo xogo oo ku saabsan raad raaca lagu heli karo Fahad Yaasin, Kulanajiis Wadna Qabad, Yaasin Farey oo dhammaanta buulo haysta eedaha Ikraan Tahliil. ciidanka waran oo hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan ayaa isla ka markaatay ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in amar buuxa lagu siiyey in hay-adda aysan cidna geli karin, cidna ka bixi karin dadka hadda ku sugan ilaa inta ay ka soo ilaaneyso kiiska baarista oo xeeralintu gacanta ay ku hayaan. ra-iisul wasaare Roble ayaa agaasimo cusub u magacaabay hay-adda Nisa Bashiir Goobe, inkastoo Bashiir Goobe ilaa hadda aysan u suurtagelin in xarunta uu tago shaqadiisana uu bilaabo, waana sababta ciidamada Duufaan ay u dul joogan halkaasi oo ay doonayaan inaysan hay-adda shaqo bilaabin oo ay carqaladayaan. saacad walba dagaal ayaa qarxi kara, dadka caasimadana walul xoog leh ayay wajahayaan. wagaag saaxiibyo waa idinsoo gudbin doonaa haddii xaaladdu wax ka soo korto. dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa digniin culus u diray farmaajo, wuxuuna sidoo kale digniin ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war saxafeed ka soo saaray, wuxuuna ka digay isku day kasta oo lagu marin habaabinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax Xilli Shaley. waxaa xilli shaley uu madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo oo khilaaf xoog leh kala dhexay ra-iisul wasaarihiisa isna guddi u muuqda mid baaritaan mar habaabina u magacaabay. ra-iisul wasaare Roble ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta wax u dhimi karta sumcadda ciidanka qaranka, dhaawici kartana kalsoonida ciidamada lagu qabo. ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay furtay galdacwadeedka ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo waafaqsan qodobka 34 ee dastuurka dalka, qof kasta xaq ayuu u siinayaa in dacwadiisa sharciga qaab waafaqsan ugu furto maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska. ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aaminsan yahay sidii uu dastuurka uu qabo iyo hay-adaha garsoorka dalka ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda iyo weliba laamaha fulinta iyo sharci dejinta. intaba maadaama hay-adaha garsoorkii kuwa madax bannaan waa in waajibaadkooda sida la rabay u gutaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed inaysan kaalin ugu bannaaneen hay-adda fulinta kuna saabsan kiiska Ikraan Tahliil, hay-addana ay u madax banaaneysay hay-adaha garsoorka. sidoo kale isagoo ka jawaabaya guddiga xalay farmaajo u magacaabay qoraalkii, ayuu yiri galdacwadeedka maxkamad ayuu hor yaalaa, loomana baahnaa guddi baariseed, arrintan waa ay ka gudubtay, waana arrin balmarsan dastuurka sharciga dalka, saxna ma ahan in madaxweyne hol hay-ad garsoor haysa inuu u magacaabo xil kale, ayuu yiri farmaajo. waa Roble. ra-iisul wasaaraha ayaa xeeralinta iyo ciidamada qalabka sida farayba inay galdacwadeedkan ay sii wadaan oo ay dedejiyaan oo ay islamarkiina cadaalad loo helo qoyska Ikraan Tahliil. gordho waxaan eegi doonaa arrinta Muuse Suudi ee intan eegisa Qeyre Xasan Cali Qeyre khalas sabab darteed ayuu kaga aamusay kiiska Ikraan Tahliil. ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre sidoo kale musharax mucaaradka ka mid ah ayaa siyaasiga keliya ee ilaahay hadda aan kaalin kiiska Ikraan Tahliil oo lagu tuumayo hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. su-aalo badan ayaa ka dhashay sababta ugu aamusay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kaalinta kiiska Ikraan Tahliil oo hadda ah midka ugu weyn ee dhex yaala hogaamiyaasha Soomaalida, sidoo kalena warka ugu weyn maalmahan baasaga uu noqday ee siyaasadda Soomaaliya. dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba sababta uu Qeyre uu kaga aamusay kiiska Ikraan Tahliil ay tahay hal qodob
oo ah qaladka kiiskan oo hay'adda NISA iyo waliba xukuumadda waa hay'adda NISA loo haysto garaan saaxiibkiisa Fahad Yaasin Qeyre intuu jooga xafiiska waxaa la diibay qalbi dhagax waxaana la weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa Baydhabo kadibna waxaa la xasuuqay dadkaasi waxaana sidoo kale la weeraray culimadii Ahlu Sunna ee dhismareeb ku sugnayd qeyr intu xafiiska jooga sidoo kale waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxaa la weeraray Cabdi Qidid dhammaan ba dhacdooyinkaasi dhacay Xasan Cali Qeyr intu xafiiska jooga waa uu diiday inuu ka hadlo oo xukuumadiisa ayaa lagu eedeenay waana sababta hadda uusan kiiskan kaga hadli karin dadka xogagaalka ayaa sheegaya in Qeyr uu yahay nin dakaneysan oo qudhiisa loo hayso eedeemo waaweyn intu xafiiska jooga waxaa dhacay qaladaadkii ugu weynaa ee xukuumadiisa oo gashay waxaana ugu horeeya dhibisii qalbi dhagax weerarkii Baydhabo lagu qaaday ee lagu soo xiray Muqtar Rabo dad shacab halkaas lagu xasuuqay weerarkii lagu qaaday culimadii Ahlu Sunna ee dhuso mareeb ku sugnado ina dad badan halkaas lagu xasuuqay 17-dii ee weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa dad badan lagu laayay ee kii Cabdi Qidid shacab iyo siyaasiin badan oo la beegsado guryaha lagala baxay kuwaasoo qarkoodba la la'yahay wana waxyaabaha kale ee dalka ka dhacay oo qeyre ku qasbay inuu ka aamuso waxaana ka mid ah caruur Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loo qaaday oo ilaa hadda raqii ruux toona xukuumadu ay sameeyna ku ogeyn qeyre waxaa loo haystaa laba darmi dooro haduu kiiskani soo hadal qaado waxaa durba imaan doona su'aalo waaweyn oo ku giidaaman xadgudubyadii dhacay waqtigaasiga xafiiska uu joogay iyo sababu waqtigaas uga hadli waaye markan haddii uu ka aamusane waxa uu muuqdaa nin ceeboobe oo ay qudhiisu tuhno waaweyn ay soo baxayaan Xasan Cali Qeyre oo Musharax madaxweyne ayaa xukuumaddu hogaaminayay waxa ay dalka ka sameysay ficillo waaweyn eedeemo iyo weliba fadeexado waaweyn oo dalkan ka dhacay kuwaasoo afduub weeraro dhiig badan ku daatay oo Xasan Cali Qeyre sabab u ah saa darteedna waxaa Xasan Cali Qeyre uu yahay ra'iisul wasaare deganeysan oo fadeexado waaweyn ay ku dul hoogan yihiin waagaag saaxiib yaal Muuse Suudi yaal xawha ayaa si lama filaan ah ku soo baxay doorashadii xalay intiiniba idaacaddiina habeennimo wararkiina daawatay Muuse Suudi yaal xawha ayaa ku guuleystay kursigii koowaad ee doorashada aqalka sare ee ka soo galay Hirshabeelle doorashadan oo xalay ka dhacday Johor Senator Muuse Suudi ayaa kaga guuleystay Axmed Xasan Cabdu Axmed Daaci wareegii saddexaad ee isku soo hareen kadibna wareegii saddexaad waxa weelay continuation cod halka Axmed Daacina uu helay 43 dartina Muuse ayaa halkaas ku soo baxay xubnaha wareegga koobaad ku haray waxa kamid ah Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ahaa musharrixii awoodatay Villa Soomaaliya farmaajo wati waxana oo ilaa 15 cod oo kale taas oo muujinaysa sida ay reer Shabeelle ay kaga dhisiin wax la xiriira saaxiibada farmaajo kursigan waxa horey loo sii saadaalinayay in mar kale uu ku soo bixi karo Muuse Suudi waxaase la ogaa loolan adag maadaama sidii qofay ku soo sharaxayna dadaalka xoog leh ee dhaqaalaha ku bixisa filan Soomaaliya in kursiga Muuse Suudi laga reebo ayaa guul dareystay Xaaji Muuse Suudi yarxu ayaa ku fadhiya 4 sano la soo dhaafay haddana 4 sano kale hor la ayuu ku sii fadhin doonaa aqalka sare Hirshabeelle ku matali doonaa dhinaca kale senator Noor Maxamed Geedi Canjeex ayaa isna noqday senatorkii labaad ee loo doortay Hirshabeelle wuxuuna ku soo baxay 87 cod halka senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax ina ay noqoto senatoradii saddexaad ee loo doortay Hirshabeelle Fartuun booskeedii markii hore waxaa loo wadaa Fahad Yaasin Hassan Shabeesh gaal jicil oo aad ugu xoogin Hirshabeelle oo dagaal xoog leh sameeyay ayaa la sheegay in Fahad arintaasi uu heli waayo sidoo kale maanta ayaa jeer waxa ka dhici doonta doorashada 3 kursi halka maalinta xigta oo qamaysan 2 kursi ay dhici doonto sida jadwalku yahay sidaas ayaa lagu dooran doonaa 8 kursi ee Hirshabeelle wagaag saaxiib yaal ugu dambeyn yaa lagu tuumayaa afduubka Professor Cabdi Wahaab ninkan oo falanqeeya si weyn u falanqeeya u taxliliya siyaasadda Soomaaliya sidoo kale lagu qaxay inuu yahay nin si weyn u taageersan farmaajo muddo ku dhow 7 ayaa waxaa warkiisa la laayaa Professor Cabdi Wahaab Sheekh Cabdi Samad aan waan aqoonyahan ka falanqooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika waxaa la sheegaa in laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi caasimadda Kenya weli ma cadda cidda afduubtay laakiin waxaa la tuumayaa in lamaha ammaanka ee dowladda Kenya ay gacanta ugu hayaan gacanta ku hayaan sida DOA ay u sheegeen qolo ka mid ah qoyska iyo waliba xildhibaan Axmed
قولوش محمد او حلبانه لغا صدورتو وچاري كيام حلبان احمد ايان شاقه ان ماشا لغا افضوطين برفصير عبدوهاب ايتاي مين انساس اوغو فوقين ان لماه امانك اسلا ماركا انا عرينتان ايتو ميان ان دولد كيا يوحكو اكتاي ماركا في رسا افضوبك اللوغي سيسا عدل افضوبتي ان ماشا لغا افضوبتي نينكان وحاد موقاتا ان دولد يوحبادن ايكو اكتاي ايدو الى ايكادن بيسا حيتا دولد ايادي دي ان باريتان رسمي لغو سمي نينكان ايقابك اللو افضوبتي حيتا وحال diiday in dabagal lagu sameeyay kaamirooyinka qarsoonaa intaas oo cadeema ayaa muujinaya in dawladda Kenya ay afduubtay siyaasigan ayuu yiri xilibaanka ayaa sheegay inuu afduubkiisa uu la xiriiro arrimaha Soomaaliya sida uu yiri waxa uu sheegay in arintan dhawaan la horgeyn doono aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Kenya asagoo xusay in aqalka hoosena ay ka mid noqon doonaan oo aqalka hoose hadda ay fasaxay ku jiraan ilaa 22 September ay isku soo noqon doonaan arintan ay tahay mid si weyn ay kaga dhidhiyeen baarlamaanka Kenya ayaana la sheegay in kiiska la horgeyn doono iyadoo lagu eedeenayo xukuumadu in wax badan ay ka ogtahay kiiska Abdulwahab waagaag saaxiib yar soo xunaagsan idaacadii subaxnimo ayaa halkaas ku soo koobay naqada badan ee kubo kal waaweyn ayaa ugu muhiimsanaa idaacadii subaxnimo wanaagsan